Hanoolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Hanoolaato. waxaa sii kordhaya dadka Soomaalida ah ee mushkiladda caafimaad kala kulma isbeddelada xilliyada qaar ee cimilada wadamada galbeedka ku yaala. xilliga qabobaha ayaa ugu daran oo la arkaa dad badan oo qaba xanuuno xagga caafimaadka ah oo ay la soo darsaan kuwaas oo ka dhasha qabobada sida dhaqaatiirtu sheegaan. waxaan ku suganahay xarunta caafimaadka ee private walk in clinic ee xaafadda Shiverbush ee galbeedka magaalada London. halkan waxaan kula kulmayaa دكتور كهول جلاء عسبتال كاسيو كميدا دكتور تسومالي ده كهول جلاء عسبتال كا دكتور أبشر عبد الله منصور وعن جعلها هنا كورة يستو بلينو وحناقش شجع عذر هذا كذا شق ببها يصير اللوجهر تجي كراء هدي أي جيران ضد بدن أو جعلنا كفا إذا يستان معلومات كود دكتور كوجد بنيو كقيم قال أو رأي جا كوبيري Hanoolaato دكتور أبشر كسروا Hanoolaato أدبنا وفرح سناين عن كل ما وجهرين وعن جعلها دكتورنا كويديو maxaad iga sheegi kartaa xanuunada badan la arko waqtiyada qabobaha aad ayaa u mahadsantahay waan dhawahay maxaan ku dhahaa ayaan le qabobaha waxyaabaha oo la arko waxa aad ugu badan cudurrada oo maxaan ku dhahaa sidaad la socotidba hargabka ha noqdo fluga kan ay dhahaan koolka ha noqdo maxaan ku dhahaa chest infectionka ha noqdo kuwa arthritiska lafa xanuunka dhammaan kuwaas ayaa aad وترى بدن وقبوبها هذا كله سود درسه. بكرنا ذا إديني بعد مركز في رساو وقت يدا كله لها أي وقت يقبوبها. ما فرق يوضح حيا. ما حاس أقول بدن يدا كعوضان. إن وقت يقبوبها سال سعتيد وحقات وبدن إنفكشن خدعة لونتا تونسيلاتس كدهان لون حنونك يو إنفكشن كسأو خدعة حبتك chest إنفكشن كيكون مجعبان إن أرترايتس كلفحنونك أي آد وبن يدجها أو حنونة أي كوسا آد أثر بدن ما دام أي كحرينهن الملاذ حلقة كلها وحآد وبدن سال سعتي تجدها وحسود ديان بولفر مركو وحا أي حلقة كلها بدن ألرجيدا أو محن كده هنقطة سيسونال أما سينوسايتس بعسان إدهان هندسة تردا بدن مذا حنون بدن ألرجيدا أي aad u badan xilliyada oo kuleelaha ah tan kale qabobaha waxa badan dhikarka kor ayuu aadaya sababtoo ah maxaan ku dhahaa qabowga markuu qofku ku dhaco xididada oo dhiiga maraya waa la way soo cariiri ay noqonayaan vasoconstriction wax la haya dhacaya taas markuu waxay keenaysaa wadnaha inuu xog u qaado dhiiga xog u qaado soo u maro tubooyinkaas xirmay dhexdooda maxaa xirmin ee yaraaday إني دحمرسي، so لكركنا هذا أوبضنا يا ماركا كلها جرو low blood pressure أي جرودات قهر كميت أو وريرة يعني حتى pressure كي أضعها dehydration ديد بدنها ببحاية فيتامينات كقارة يرانا يا عزبون كقارة يرانا يا. ويا دكتور ماركا لقاها لو حل جرو كله واحد وقتها هاي دلكي سوماليا دلكنيها نلشي سايو نلشن قربها ويكردوينهن أو وقتها قوبها وقله محا أوجب بدن أو حنونا أو عدسلة ده هاي مركز جودهان لجيه معده واللو أركادات كسومالي ده نلشوا دي كسوقات يدل كليلة أو وقتها ده ودمنا نقله كسوقن ها جرهان وحكى لي صح حلقة قبوبها سما حلقة قبوبها سومالي ما دام وجوبي سومالي آد وناكسين يا هاي اللقب سدين جوي ومحن كلها درجة خفيفة لقشته أنت مركو وينتر قبوب بلوضه أي واحد إيمانيسه واحد كلاش كلتشر أنا جا قبوجي أنا لقب سن أنا ديارك وإهان أي واحد دعي كرته إن نقدعه أو نقبضه chest infection كا حبتك infection كدع أيات وبضنايا تنكلنا محن را يال واحد جرته maxaan ku dhahaa nutrition cuntada aan qaadanana muhiim waaye qaar kamid ah sida fiitamiinada B12 iyo fiitamiin D iyo loo markay noqdaan halis ayadana way badan tahay oo cudurradan waxa fudeed ayaan ونقولنا إن نقول دعان كرهن عندنا غبوبك هنا وإنفكشن كه أو حبت كود عكاسة يعني أنت أنا حوجة صارنا كقريب قال أو رأيك كبيري هنولاتو وحد لوجا عودا أو ضد بدر الشجان إن حليدا قبوبها عذرته بدنيهين كرهن ضد كويل كه يعرور توكله محا وجب بدنه قفك وكيري كره إنه كود عقبوجه إن waxa ugu badan inuu qabow qofka la soo wajaha caadi ahaan sida uu u labisanaya dharka uu qaadanaya iyo maxaan ku dhahaa raashinka iyo cuntada uu isticmaalaya inta energy uu haysto ayay ku xiran tahay ciyaalka yaryar soo taqaan marka iskoolka loo diro waxa laga yaabaa dharka inay iska bixiyaan ay ku dhex ciyaaraan qabowahaas dhexdiisa hadii uusan cuntadii ama raashin ama nutrition fiican uusan haysan vitamin D ama B12 waxyaabo ay yaryihiin marka halistii waxa zaid noqonayso inuu ku dhaco qabowga oo hadhowna uu soo bedelo dhibaato farabadan sida infection ka hadaan sheegeen oo just ku dhacay qofka weyn oo wayeelka ka war qofka weyn oo wayeelka waxa laga yaabaa ayaga laftirkooda wayeelka cuntada ayaa aad muhiim u ah waxa laga yaabaa sala la taqaanid inay appetite-kooda cuntadooda ay aad u liidato ama maxaan ku dhahaa daryeelka la daryeelayo inuu xun yahay meesha ay joogaan ha noqoto guri iyo meesha lagu haayo ha noqoto kuwaas ayaa waxa u keeni kara in uu ku dhaco qaboobaha oo mashaakil u keeno kala soo qaad labiska waad sheegtay dadku si u labistaan waddankeennii dharkaan gashan jirna wuxuu ahaa dhar khafiif ah dhar adag lama qaadan jirin marka marka qaar wax laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay sahashadaan qabowga oo sirahado jirka uu adag yahay dharkan ku bax arimaas oo kale maxaa ka dhalan kara waa kaas waaye tan dhibaatada weyn ee keenayso in markii qofka hadii uu qabowgu soo wajaho la socotid dhiiga ayaa jirkeena kuleel ka dhiga tan kale waxa jirkeena uu ku jira aan qabnaa 640 murqood ayaan qabnaa ayagana waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay sameeyaan sida heatka ama kuleylka jirka ee kor u qaadaan saan la socotid temperature-ka jirkeena oo gudaha ah 37 ilaa 36 inta u dhaxayso jirka wuxuu isku dayayaa ama muruqyada iyo dhiigga waxa isku dayayaa in temperature-kaas lagu haayo banaanka waxa ka yimid qaboob aad u tiro badan marka aadadii oo qofkii Soomaaliga ahaa oo dhar loogu talagalin ama maxaan ku dhahaa aad protect u ahayn qabowga markaas uu soo wajahaya markuu ku soo wajaho ayaa waxa markaas dhici kara muruqi oo awalba isku diyaayay oo maximum maraayay xoog isfoorsahayo inuu mar ka sii xoog badiyo soo u dhiliyo hiid badan ayuu si isfoorsu galaya macna uu daalay uu seelareynaya uu daalay markaas waxa imaanayo in uu muruq u boodo ama xanuun uu ku soo boodo markaas kulli oodina igashay qabowgii ay ku dhacay كاس مرغي ودالي او حنون كاس كاي مان كرا مره حتى مرركا قاركود وخو كدعي قورتا ايو كدعي كرا اما وخو كدعي كرا حبدكا اما دبركا ميل ولبو كدعي كرايا سو مركاس كل اودن ايو تيغن ما نيفسان كري تاس ايا بروبليمكاس ايا لا كلميسا اركيسا دكتور ابشر مركا waxaan jeclaa ugu dambeyn taladaada ku saabsan ka hortaga qabowga ee aad siin lahayd dadka Soomaalida gaar ahaan oo adoo qibradaada ka faa'iideysanaya ah waddankeeni oo qalba aariyada laga yaabo inay ka yasirnayd marka wadamadan la joogo maxaa tala ah oo aad nooga faa'iideyn lahayd tala ahaan waxaan siin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool wadamada qaboobaha ah inaan la yareysan ama sahal laga dhigan aan lees oran macnaa waa u adkeysan kara qaboobaha marka ugu horeysa aad dhar ama labis loogu talagalay oo adag inaad ka difaacatid marka kale inaad biyo badan cabtid cunto wanaagsan inaad cuntid fiitamiinadkaaga waxyaabaha qaarkood inaad kontrolshid tan kale qonfaca hadii aad qonfacdid qaboobaha ha qaadanin daawo oo qonfaca waa calaamad waa difaac oo jirka difaaca soo saaray wasaqdi ku jirto usug hore ha ka qaadan hadaminin qonfaca marka uu beedo inuu wasakh soo saaro hadhow waa la examinareen kara waa la fiirin karaaya caruurta ayaa lagu degdegay aspirin oo kale in hore laga siiyo cabitaanka habato marka waalidiinta ama dadka waaweyn si fiican ha looga warhaayo raashinkooda maadaama iyo qaadashadooda iyo cuntadooda uu qabow uu ku dhici karo aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaas wuxuu ahaa Dr. Abshir Mansoor oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala xarunta la yiraahdo private walk in clinic oo ku taala xaafadda Liverpool ee galbeedka magaalada London oo aan ku wareysanayay. waxa kale oo xaruntu ay ku taala waqooyiga magaalada London. intaynu mar kale kulmi doono waa ayaan Xuseen Cabdoodin kaga mahad celinaya daawashada barnaamijkan. barnaamijyo kale oo xiiso leh ayaan isku arki doonaa. waxaan idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Hanoolaato si aad u hesho muuqaalo cusub fadlan subscriber noqo si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada wixii talo ama tusaale ah fadlan hanaga baqaylin ee hoos noogu dhaaf mahadsanid.